gwaxana sheegeen in ay tani noqonayso mid ay si dhow ula socdaan dowlada sacuudiga iyo maabadankooda carabeed waxay dhexdhexaad ka ahaayeen aitakaaska taagan dhanka kale dowlada runsia ayaa ku dhawaaqday in diyaaradeeda su la hormariyey oo lagusoo kordhiyey agab cusub diyaarada ama awooda uleh hubka ncler ina xambaarto ayay dowlada dalkaas wakaaladda wararka taas usheegtay wasaada gaashaandhigo in lagusoo kordhiyey waxay gu yaahaen salad horumarsan oo dhinaca isgaarsiinta iyo waliba tiknolojiyada taasoo shirkada loo yaqaano rus electronic lotn p p ee dhinaca si qaabilsan tabarta nuclieerka ay ku dartay horumarin aada u weyn xilli wadanku isku diyaarinayo ayaa layidhi

ayaa waxay soo gameen gantaalaha nato sameyso ee stom shadow loo yaqaano kaasooo burbiriyey goobaha istaraatiijigaah ee jonhar bitgs ee degmada jonhar ayaa lagu yii warmurtiyeed uu soo saaray valadimir saldo oo ah guddoomiye goboleedka kherson ee dhulka ay qabsatay ruushka uu isticmaalay bartiisa telegramka ah wuxuuna sheegay inay arrintaasi tahay

si kumeel gaara ugu shaqeynayo isagoo halkaasi kula kulmaya qabaa-il wuu sheegay in ay ka qeybgeli doonaan dagaalka odayaasha nabadoonada deegaanada galmudug ayuu halkaasi kula jhirsan yahay kuwaasoo la sheegay in maalmihi ugu dambeeyey loo daabulayay hub iyo saanad iyo rasaas kuwaasoo lagu tilmaamay inay qeyb ka noqonayaan dagaalka iyo gulufka uu madaxweynuhu uu sheegayo inuu ka odayanayo halkaasi wadi doono hase yeeshe dhanka kale warar la xaqiijiyay ayaa tilmaamaya in kooxda al-shabaab ay diyaarinayso qorshayaal u gaara kuwaas oo ay ka mid tahay inay ka baxaan dhammaan deegaanada ay uga baqayaan diyaaradaha trooniska ee ay isticmaali doonaan ciidamada soomaaliya iyo kuwa turkiga oo caawinaya ama sido kuwa maraykanka waxaa la sheegay in qorshahoodu yahay in marka ay ka baxaan deegaanadaasi kadibna ay isku sawiraan sidai caadada ahayd ayaa layidhi xubnaha dowladda federaalkae soomaaliya in ciidamada soomaaliyeed ay ku soo weeraraan qorshahaas ayaan la ogeyn haba yaraatee wax oga dhitaysan ama ogey yaala baa layidhi dowladda federaalk ee soomaaliya dowladda soomaaliya ayaa mar walba waxaa lagu eedeeya inay magaalooyin intay qabsato marka looga baxo ay kadibna ku dabaaldegto baraha bulshada dabadeedna ciidanka la gaado oo ay argixisadu weerar ku soo qaado taasoo lagu tilmaamay inay tahay ayaan daro aada iyo aada weyn argixisada soomalia habaab ayaa baryihii ugu dambeysay oo dhan isticmaalaysay taba heer sar waxaana la sheegay inay inta badan agabkii milatr ee soomaaliya haysatay ay kala wareegtay kadib markay si fudud ugusoo weerareen goobihii dhanka kale rsl wasaaraha soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay xalay inay si rasmiya weerar u bilaabeen warinbadaigrintogaammadaseegay inuu qaabka qabaila umars marka hogamiyo ayaas sheegay in muddo kooban lagusoo afjari doono howlgalka ka dhanka a-shabaab ee kasocda deegaanada maamulada galmudug markaan loo gudbi doono ayuu yii deegaanada jubbaland iyo koonfur galbeed waxaan maanta si rasmi ah oga bilowday dalkeena wejigii labaad ee dagaalka cadowga looga xoreynayo sidaas darteed waa in laga wada qeyb qaato dagaalkaas u hogaaminay madaxweynaha jamhuuriyadda ayuu yidhi xamse cabdi barre oo markaas isaguna goobta ku cadeeyey inuu madaxweynaha u hadlayo oo madaxweynuhu hogaami doono rasalwasaaraha ayaa sidoo kale xusay in dowlada ay diyaarisay ku dhawaad toban kun oo askari oo ka qeyb noqonaya wejiga labaad ee dagaalka sid dalka looga xoreyn lahaa isagoo ugu baaqay shacabka soomaaliyeed ina kaqeyb qaataandagaal waaan leenahay shacabka soomaaliyeed ayuu mar walba dhexdhexaad hka noqonina dagaalka ka dhanka al-shabaab sababto ah waxaa la isku haysto waa jiritaanka ummada ayuu raisal wasaaraa oo markaas hacabka baaqu diraydowlada maraykanka ayaa dhawaan soo saartay warmurtiyeeda kudaadifaysay hanaanka soomaliya ciidamadeeda loo qoro waxaana la ogaaday in ciidamaint badandalsutaga imaaraadka carabta ay qorteen la doonaya in lagu bedelo inta badan ciidankii horay ay dalka soomaalia loogu sameeyey kuwaasoo u badan caruur man aya kudeeysomlia

ay ku jiraan goobaha dagaalka ayaa layiiy furimaha colaada oo dowlada soomaaliya la sheegay ina qoratay laakiinse markii lasii baaray la xaqiijay ama la ogaaday in cidda rasmiga kadambeysa ay tahay isku tega imaaraadka carabta ooyagu labaatan kun o askari sii marinaya tiro dad ay kusoo tababaraan dalka yuganda kadib si de dega ay usoo celiyaan ujeedka rasmigana yahay ayaa layii ina ugu dambeynta ay somalyagu ay ku xukumaan aa alasocotaa owarkiicdhamaa badan